haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo wana lama quraane haddaan ka imid waddanka dibaddiisa 30 sano waddanka ku maqnaa barnaamij noocan oo kale hadduu jiro mar hore imaan lahaa soo degdegi lahaa waan soo noqon lahaa su'aalaha isweydiinay qof la weydiiyey balana musiila way salgaan ضيح أحمد آدي كل ما تلنيا هالدار كانت القادرة وحوية إنه هذا دير الدك تبص عطا محل قوتي محو قمتي محو يلي لقحي حمرو دد انت لقحي عيلاش لي سوق تغي dadkii baabuurta iska reeban ay lahaayeen ay guuraan ay caruurtooda ceelash ila afgooyo la camire markii ififaalo waa muuqdaa shalay markii macawiistii liska siibanay maanta waa karoona dayax sharaf weyn baad leedahay aad iyo aad baan kugu faraxsanahay laakiin wax kasta oo ka hor yimaado haday dib ku celin karaan naba hore ma soo kartid markaan buugta akhristo hal abuur cusub ayuu soo dhacaa oo Afrika hadii ay isdilaysay bal hal doorka Afrika isagoo tartamaya magaaladeena Muqdisho inuu ka soo dago dabeetana hal doorada Afrikana halka ka tago tani waa Dayax Axmed Iley kastoo uu joogo hadduu Hargeysa joogo hadduu Muqdisho joogo oo ku dhalatay magaalada Muqdisho kuna barbaartay magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa waxbarashadeedii inta badan waxa ay ku soo qaadatay gobolada waqooyi ee dalkeena hooyo Soomaaliya waxa ay jabisay iskoor ama xayndaab ku adkaaday dhalinyarada asaageedii oo isugu jira rag iyo dumar in ay jabiyaan waa daayar dalka iyo dadkiisaba iftiin u noqotay qoraanimadeedu waxa u sii dheer hindisid hal abuur aan sahlanayn in guud ahaan gayiga Soomaalida degta laga hergeliyo in ay caan ku tahay kicinta ama gubaabinta bulshada qaybadeeda kala duwan haddana hal abuurkeedu wuxuu hiil iyo gaashaan u noqday kuwa dhaqan geliyay aayad oranaysa ummaddu waxa ugu qeyr badan kuwa wanaaga dadka fara xumaantana ka reeba wallahi waan ku faraxsanahay faaniyo waxaan dareenkeeda soo gudbin karin ayaa ii tahay inaan ahay gabar Soomaaliyeed joogtana caasimadii dalka insha Allah yaa laga niyad jabin dalku waa dhul dadka ayaa dhisa inaga dhisayna dalkeena yuhuud cadaan cajab iyo carab cidnaba uma baahnin Soomaali bayna waxa sidoo kale alla ka soo caawiyo u yahay barnaamijkeeda kuwa aan codkooda la maqleenin kuwa ka shaqeeya gaarsiinta dadka loo baahan yahay in codkooda la maqlo ama fariimahooda bulshadu ay gaarsiiyaan si mudadawacnimo ah hamigeeda ugu weyn waa dalkeeda iyo dadkiisa oo dadyogu dunida kale la bartamaya in dhaayuhu arkaan marka Soomaaliya uu gaaro waxaan rajaynayaa hadii suurtagal ay noqoto ilaahay idinki waa bay noqonaysaa in hal door uu noqdo meel lagu abaalmariyo hal doorada Afrika oo Afrika hadii ay isdilaysay bal hal doorka Afrika isagoo tartamaya magaaladeena Muqdisho inuu ka soo dago dabeetana waa hami aad u sareeya dhanka kale kolka loo eego qaranjabkii Soomaalidu la kulantay gaaridii yoolkaasi waxaa ka soo horeysa qodxan badan in si sahlan looga talaabsado ay adkaanayso waxay maskax maal iyo waqti fara badan ku bixisay aasaasidda amyagyeelidda barnaamijkeeda afar biloodlaha ee haldoor sida ay xog bilo u sheegtay ma sahlaneen bilowga hawshan qoraa Dayax Axmed Iley ayaanu weydiinay su'aasha ah waa maxay haldoor haddii aan kaaga warramo haldoor waxa uu yahay haldoor waa barnaamij afar biloodla ah oo aan uga gol leenahay ama aan ugu talagalnay in bal bulshada qaabkii lagu yaqaanay oo dhaliisha ahayd inta laga bedelo in wada kale loo leexiyo oo dhiirigelin ah waxaa jira dad badan oo haliyay oo arrimaha bulshada iyagu si isxalqaan uga shaqeeya marka sidii dadkaasi kamaraduna ay moogtahay dadkana u shaqeeya loo oran lahaa waad mahadsantihiin loo dhiirigelin lahaa looguna qiri lahaa hawsha ay hayaan iyo mugga ay leedahay ayuu barnaamijkan haldoor bishii August 20 sanadkii 2018 barnaamijka ugu horeeyay ee haldoor waxaa nasiib u yeelatay Najmo Qaran Bila oo iyadu qudheedu ah isxilqaamad kale Soomaaliyeed oo habeenka loo gartay in si lama filaana loo abaalmariyo arinta la yaabka leh ee barnaamijkan uu xambaarsan yahay ayaa ah in qofka la abaalmarinayo aan macluumaadka barnaamijka la wadaagin taa oo ka dhigan 4 bilood in macluumaadka shakhsiga noqon doona
haldoorka bulshada xogtiisa si qarsoodiya loo baadho qudheedu waa khibrad iyo waa aragnimo la isdheeryahay si kale waa shaqo kale dulqaad mudan najma qaranbila sida lama filaanka loo abaalmariyay dartii ayay ilmadu xakameyn weysay inkastoo taariikhda najmo aynaan halkan ku soo koobi karin oo iyadu qudheeda barnaamijyo gaar ah ka samayn doonno haddana waxa ay ahayd qof kaalintii bulshada ka soo dhalaashay ayadoo weliba huwan amaba xambaarsan fikirka ama fariinta waddaniga Soomaaliyeed ayay inta badan gobollada qaar ee dalkeena Soomaaliya gaarsiisay najma oo dareenkeeda ku cabiraysa haldoorna waxa ay tiri qadiyadiina adkaysta jiritaankiina adkaysta dalkiina barta dalkiina ku daranaysa dalkiina wuu tiro badan yahay dhalinyaro magaalada aad ku nooshahay kaliya ma dalkaagu aad u ballaaran yahay dalkaagu aad u nimco badan yahay dalkaaga xeeb u leeyahay dalkaagu dhir badan oo u eg dhirarka aad jeceshahay inaad isku soo wadaagto wixii ka dambeeyay habeenkaasi kooxda haldoor oo hoggaan iyo hoga tusaaleen u ahayd Dayax Axmed Ilay maysan harsan habeen iyo maalin oo islaameenkii xig waxa ay bilaabeen baaritaan iyo dabagal isxigxiga kaasi oo ku qotoma helitaanka shakhsiga labaad ee haldoorka bulshada loo aqoonsado aad bay u adkeed in ay u helaan si sahlan macluumaadka qofka la baadigoobayay inta aynan gudagelin haldoorka labaad mar kale Dayax ay nooga waranto sida ay ku heleen xogta Najmo Qaranbila oo iyadu ahayd qofkii ugu horeeyay ee lagu dahfuray barnaamijka haldoor najma maxamuud sheekh cumar qaranbila waa halyeeyad qaranka Soomaaliyeed u dhalatay sideedana qoraxda sacab ma qarin karo ma aha qof qarsoon oo u baahan baaritaan badan iyo waqti badan qaadanaysa si marka loo eego waxa weeye waa saaxiibaday iyadoo ay saaxiibaday tahay haddana ay xidig qaran tahay baa wuxuu sharaf u ahayd barnaamijka in uu noqdo qofkii koobaad ee lagu iba furay sidaasoo ay tahay haddana barnaamijka wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale waa barnaamij sir ah ama lama filaan ah oo qofku aanu soogeyn markii aan xogteeda baadhaynay in waabanu garanayno de saaxiibadii iyo dadkii baa wada garanayay inna maxaan ku raadayay farsamooyin kale ayaanu ku baadhnay runtii baaritaanka haldoorka markaasi inaad noloshiisa daba gashaa waa xalqada ugu adag ama waa qaybta ugu adag ee barnaamijku uu leeyahay dabagalkii iyo baaritaankii muddada 4 bilood soo socday waxaa baahintiisii loo ballamay bilowgii sanadkii 2019 waa habeen kale oo la wada sugayay qofka noqon doona haldoorka labaad ee bulshada magaciisu waa Badrudiin waa caawiye taakuleeya dadka danta yar si mutadawacnimo ku jirta ayuu waqti iyo maal u huraa caawinta dadkaasi Badrudiin oo habeenka loo gartay inuu noqdo haldoorkii labaad ee madasha haldoor ayaa dareenkiis ku muujiyay in bahda haldoor hol adag baaritaankiisu ka qabteen si lama filaan ay u soo bandhigeen arrintaas la yaabka ee Badrudiin ayaa ah in wixii Soomaaliyeed ee duruufaha adag dalka ka jira saameeyay goobaha ay degan yihiin waxbarasho ku siiyo waa isxilqaan shakhsiyeed oo aan dawlad iyo hay'ad waxba ku siin halkan kolka ay arrintu marayso dad fara badan oo bulshada qaybadeeda kala duwan ka kooban ayaa soo dhaweeyay halabuurkii hirgale ee Dayax Axmed Ilay kolka aynu maqalno urur aasaasna ama kuwa la dhisayo shacabka Soomaaliyeed waxaa maankooda ku soo dhacaya in mashaariic lagu soo qaatay taa oo sababta in ururka fashil ku yimaada laakiin halabuurkani haldoor wuxuu iftiimiyay in weli damiirkii Soomaaliyeed isxilqaanka shakhsiyeed ku dhisnaa uu nool yahay kooxda haldoor markani baaritaankoodii saddexaad waxa uu la galay meel aan marna laga fili karaynin bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ka dahsooneed maqalka ama aragtida haldoorka saddexaad inta aynan gaarin soo bandhigista haldoorka saddexaad Dayax ayaanu hordhignay su'aasha ah yaa ku fangareeya ama ku maalgeliya barnaamijka maadaama bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ay baratay ama isku xidhay caawimaad hay'adeed ama dad kale ama NGO waxaas oo kale ah alxamdulillah rabbil caalamiin waxa sharaf farxad iyo faanba u ah
bahda haldoor iyo barnaamijka haldoorba in aanu ahayn mid dawlad ama cid kale ay kharashaadkiisa bixiso dhalinyaro isu tagay baa isku soo dara kharashka ku baxaya haldoor barnaamijkaasi mugga iyo miisaan kale wad garan kartaa barnaamij inta la eeg marka la qabanayo waxa ku baxaya inta uu leekan karo sidaas oo ay tahay dad ay ka go'an tahay oo ay dhab ka tahay baa dhabarka u ritay oo sidaas ayaan barnaamijka ku abaabulnaa cid gaar oo naga caawisa ama kharashkiisa bixisay inta sanadka hadda uu barnaamijku uu socday malaha habeenkan caawa ahi haldoorka la heli doono suxufi Sheeqaalo waxa uu ka mid yahay wariyaasha lafdhabarta u abraahinta barnaamijkan dumar iyo gabdhaha quruxda badan oo ka imaan doona balse cid walba oo maleynaba waynu heli doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno haldoorka caawa waxaynu markan sii guda galinaa habsami u socodka hanaanka barnaamijka iyo waliba habsami u socodkiisa 4 bilood kale baaritaan socday waxaa bartamihii 1 September ee sanadkii 2019 la soo gaaray habeenkii loo madalsanaa baahinta ama ku dhawaaqista haldoorka saddexaad ee madasha haldoor dhacdadani saddexaad waa dhacdo aad loogu diyaar garoobay dhinac kasta kolka laga eego dhammaan naadiyada kala duwan ee magaalada madaxdayda dhammaantiin abwaanada dayax oo ah agaasimaha madashan ayaa habeenkani martida gacmo furan ku soo dhaweysay oo kala ah aan isugu iman doono insha Allah maamada waxa leeyahay waad mutaysatay waadna u qalantaa marxaati iyo marag ma iga tihiin in aanan la waayin doorashada qofka aan noo soo xiray aad baad u mahadsantihiin waad mahadsantahay maama in lagu caweeyo insha Allah bismillaahi waxaan ballan ku qaadayaa intaan ifka joogo qof kasta oo Soomaali ah oo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda wax u taray anigoon garanaynin iyo isagoon ila qabiil ahayn iyo isagoon iiba ogeyn inaan abuuranahay inta awoodayda ah inaan halkan keeno ugu yaraan aan dadkiisa oo soo ballamiyo dhiraahna waad mahadsantihiin dayax oo hadalkeeda sii wadata ayaa si kooban uga sheekeynaysay ujeedka loo aasaasay iyo ahamiyadda madashan ay u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed laba indhood baa badan aan isbarbar dhigaa oo indhaha shinnida iyo indhaha quraan aan duqsiga duqsigu wuxuu eegaa meesha bugta iyo qurunka bartaasuu ku istaagaa wuxuu qaadaa uskag iyo xanuun wuxuu u geeyaa qof bad qaba waxaana fadhaa xumaataha shinnidu waxay aragtaa manka quruxda iyo ugbaadka uu leeyahay ubaxu markaasay ku istaagtaa waxay qaadaa waxa ku duugan man iyo macaan ah waxay samaysaa malab oo lagu dawoobo marka haldoor indhahaas waxay sheegayaan inaynu yeelano indhaha shinnida waxa wanaagsan inuu aragno waxa macaan ee dawada aynu sheegno bulshadeena sidaas ayay ku gaari kartaa bulshooyinka kale ee dintooda gartay kasoo qaybgalayaasha munaasabadan waxa ay wada daawanayaan muuqaal ama film documentary laga soo diyaariyay haldoorka habeenka la caweynayo dhammaan daawadayaashu goobta dareenkooda guud wuxuu wada aadayaa haldoorka ka soo muuqan doono shaashada derbiga ku dhegan maama Qadeejo Shiilaawe oo in muddo ah ka shaqeynaysay caawinta ama taakuleenta da'yarta duruufaha adag wajahayaan ayaa habeenka loo aqoonsaday qofkii saddexaad ee barnaamijka haldoor maama Qadeejo oo ka hadashay dareenkeeda haldoor ayaa iyaduna ilinteeda xakameyn weysay waxayna tiri maaragtay wanaag aad u tiro badan awooda inaan gaaray إنه هو خبط waxaa xaqiiqadii ah markuu ugu horeyso ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan uga mahadcelinayaa asagay mahad uga sugnaatay camal uusan ilaahay kuu dirin ma qaban kartid camalkan sidiisaba horta hore ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii doortay alxamdulilah sidoo kale waa aasaasaha xarunta agoonta ee Umul Qura kolkani waxa ay ka sheekeynaysaa sida ay ku bilowday barnaamijkeeda isxilqaanka ku salaysan waxaan ka soo bilaabay buulala ka soo bilaabay aniga waxaan horta ahay
maamo ku nool dhulka ingiriiska muddo dheer ayaa waddanka ka maqnaa waqtigii dagaalada dhacay waddanka ma aanan jooginin laakiin xanuun badan ayaan dareemayay dhibka ummadda Soomaaliyeed soo food saaray dhibkaasi si khaas ah wuxuu ii taabanayay aqoonta Soomaaliyeed su'aashaas dad badan ayaa ay weydiiyay oo ay dhaheen maxaa u dooratay aqoonta inaad caawiso ugu dambeyntii waxa ay bogaadisay Dayax Axmed Ile iyo hoggaankeeda Haldoor inay hawsha bulshada u hayaan ay si laba jibaaraan si qof waliba baratan u galo wanaag ka kasbashada bulshada dhexdeeda awooda markaan ay sawirkayga halkaas ka soo baxay surprise ay ugu noqotay real waxaan ka warqaba ma aysan ahayn mana la ii soo sheeginin maalintii xafladda ay nagala soo qayb gashay Dayax runtii hadaayo markaa Dayax dooranayseen haddii la iswaali lahaa يعني marka horaaba ilaahay wuxuu u dooray magac la yiraahdo Dayax bay tahay dadka oo dhan ma ka dhaxmo isla munaasabadani dadka habeenka fursadda u helay in dhaayooda wax ku arkaan waxa kamid ahaa wakiilka akademi goboleedka afka Soomaaliga ee dalka Sweden aqoonyahan Xuseen Wadaad oo muddo ku dhow 30 sano dalka ka maqnaa wuxuu dareenkiis la wadaagay ka soo qaybgalayaasha munaasabadda Soomaaliya ku soo noqon doona mar dambe qadiijo waxaan leeyahay aadan u maadsan tahay waa istaahisha hambalyo iyo bogaadin mar labaad Haldoor iyadana waxaan leeyahay horena waa u dhahay barnaamij mudan way barnaamijyada kale ka mudan yahay muxuu yahay wax barnaamijyada kale dadka sameeyo ilaa weyn waxay aliftay muxuu doctor Dayax ama Qamar waxay aliftay barnaamijka Haldoor markaad tiraahdo markaad fiiriso wuxuu Haldoor ka yahay barnaamijyada Haldoor macnaheedu waxay tahay wax mujtamac ama dad wax badan oo jiro wax ka soo baxay fikir ka soo baxay barnaamijka wuxuu noqday barnaamij ka soo dhaxbaxay barnaamijyada jiro dhan iyadana waxay noqotay fikir muuqdo oo magaca Haldoor kolka aynu joogno halkani Dayax inoo tusaal garayso astaanta ama fahamka guud ee Haldoor saldhig u ah laba xawayaan buu Haldoor midna leeyahay noqo sidiisoo kale midna wuxuu leeyahay noqonin xawayaanka la yiraahdo duqsiga wuxuu leeyahay laba indhood labadiisa indhood wuxuu ku arkaa meesha bugtu ku istaagaa dabeetana wuu qodaa wuxuu qaadaa jeermiskaas buu wuxuu u tagaa qof kale oo bad qaba markaas cuntadiisii ku istaagaa qofkii cuntadii buu cunayaa jeermis xanuun buu ka qaadaa marka Haldoor waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed ha noqonin qof le indhaha duqsiga oo ha arkin qofka intiisa xun oo kaliya ha qaadin inta xun hana farin inta xun hana gudbin waxa xun mas'uuliyiin isugu jiray abwaano gudoomiyaal degmo iyo agaasimayaal wasaaradeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna habeenka dareenkoodii ka hadlay waxaan u maleynayay qof iska caadi oo activista in la abaal marinayo laakiin shaqo dheer oo muddo soo socotay oo geed hoostiis ka soo bilaabatay oo meel hadda qurux badan marayso in aan dhiirigelino dhaxda xirta nimayaho iyo gabdhayaho wadanka difaaca wadanka u hiiliya wadanka waxbarashadiisa qayb ka qaata wax alifa waxa aliftid waa soconayaan hadda ii imaato waxa alifa dhahdi dawladdu waa ku socodsiine waa lagu maalgelina hay'adahan qasbeena maanta waa laga baqooyaa sida caadadu tahay kol ay qodbadihii dhamaadeen waxa stage-ka ama halka loo yaqaano mimbarka la wada fadhiisiyay oo lagu sharfay suxufi aadan shardi iyo maama Qadiijo ujeedka fadhiganu uu yahay in wax laga weydiiyo maamada wax qabadkeeda ku aadan abaalmarinta Haldoor awada waxaan haystaa oo ama aan gaarnay haddaan reer umul quranahay ilmihii iskoolkeenaga wax ka barteen inay maxaarada dhexdooda shaqaale ka noqdeen ee ayaga awada macallimiinta gobol ay yihiin ayaga ay yihiin inay maaragtay qaybta caafimaad ee aan baray degdeg gargaarka ah ilmaheena noo suubiyaan waxaan baray sida korontada dabka loo gelsho maaragtay guryaha maanta nin koronto yaqaan gurigayga soo ma galo ayaga suubiyaan waxa la galay bilow iyo u diyaargarow isugu jira helitaanka Haldoorka cusub noqonayana Haldoorkii afraad ee madashan dadka reer Muqdisho wuxuu barnaamijkani u noqday mid wax badan u iftiimiya ayna dhararaan ku qabsoomida waqtigiisii waxaas iyana xusid mudan in ay jiraan ka qaybgalka barnaamijkan dad gobolada qaar ee dalkeena uga soo safraa
dadkani gobollada ka yimaada qaarkood waxa ay codsadeen in la ballaariyo barnaamijkan oo la gaadhsiiyo gobollada qaar ee dalkeena. dayax ayaannu mar kale weydiinay maadaama halka ay ka soo jeedo ay tahay Hargeysa in barnaamijkan geyn doonto. qof kasta oo Soomaali ah oo haldoor ah meel kasta oo uu joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Baydhabo joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Gaariso joogaba, guud ahaan geyiga ilaa iyo Djibouti, guud ahaan qof kasta oo Soomaali ah calanka uu doonaha huwanaado, dawladda uu doonana ha ahaado, maamulka uu doonana ha hoos joogay. muhiimaddu waxa weeyaan waa qof haldoor ah oo arrimaha bulshada wax ka qabtay oo isagu isxil saaray. intaas weeyaan ujeedkiisu. marka haddii alla ka dhigo habeenkii afraad ee haldoor ayaa la soo gaaray. markani qofka la baadigoobay waa qof bulshada muuqaalkiisu aan ku cusbeen, maqalka codkiisuna aan in muddo ah ama in badan dhigaha bulshada Soomaaliyeed ku yareen. mar waa suxufi oo barnaamijyada madadaalada ayuu warbaahinta dawladdu ka qabtaa, marna waa jilaa ama majaajiliste bulshada kaftankiisii ku madadaaliya. haddana inta aynu sheegnay midkoodna abaalmarintani kuma heli doono. sida ay xogbilo u sheegtay dayax waa ay ku adkeed iyada iyo kooxdeeda baaritaanka qofka uu la galay haldoorka afraad. aan halkan ka salaamayo haldoorkii afraad ee haldoor barnaamijka haldoor uu maamuusay. runtii helitaankiisu waxay ahayd mid aad u adag, maxaa yeelay isagoo oo nin ah mashquul badan haddana aan habeenkii soo bixin, iyo barnaamijkoo habeen baxa iyo barnaamijkoo kadis ah oo aanu ogeyn isagu waxa uu ka yahay. runtii dadaal badan oo qaatay muddo dheer ayaanu ku bixinay. alxamdulillahi rabbil caalamiin. ugu dambayntiina ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما xaflad agaasinkeeda waqti badan la geliyey ayaa laga soo wada qayb galay 16 bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2020. sida caadiga ahayd dayax ayaa habeenka martida ku soo dhaweysay munaasabadda ku dhawaaqista haldoorka afraad inay goobjoog u ahaadaan. ma cabiri karo dareenkayga farxadeed ee caawa ah. waxaan rajaynayaa kolkani dareenka dayax lama cabiri karo oo waxaasana jirsaday hal abuurkeedii haldoor si niyadaysan oo farxad iyo dhool cadeen ku laran tahay ayay gacmo furan ka qaybgalayaasha sharfan ku soo dhaweysay. waxaan mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta, xildhibaanada, gudoomiyaha dhalinyarada dhammaanteen. gudoomiyaha dhalinyarada maxaan isaga uga dooray mas'uuliyiinta dhalinyaradii isaguna yahay. dhammaantiin soo dhawaada, waan idin mahadcelinayaa, idinka mahadcelinaya waqtiga qiimaha leh. waxaa la gudagalay qaybihii kale ee munaasabadda. sida caadiga ahaydna waxaa makrofanka lala dhex qaaday qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda oo aragtidoodii cidda ay la jeclaan lahaayeen cabbiraan. fursadsiinta goobjoogyaashu waa ku dhawaaqista ka hor. waxaan dhihilahaa waxaa isdahesha caawa dayax axmed ilay guulayso aragtideeda haddaan tala rumaysto waxay la tahay dayax iyo walaal. waxaan abuur waxaan sii lahay dayax maalin waxay tahay inay tahay qof hurmid ah maalin qof walba waa ugu xiran marka dayaxaan sii lahay. حفظه الله عبد القادر عبد الكريم بقاء سلو أمبليو سلو shiiqaalo ayaa soo dhoweeyey cabduqaadir abbahaa oo habeenka ku guulaystay haldoorka afraad ee madasha haldoor, waxaana la hubiyey calanka iyo abaalmarin kale oo kitaabka qur-aanka kariimka uu ka mid yahay ayaa habeenka goobta lagu guddoonsiiyey. abaalmarintan wuxuu abbahaa ku muteystay caawinta kediska ku dhisan ee dadka danta yar uu saaciido. abwaan xirsi dhuux waa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. waxa uu ka mid ahaa dadka sida gaarka habeenka loogu casumay madashan 4 biloodlaha ee haldoor. waxa uu ka hadlay sida bilan iyo lama filaanka loogu dhawaaqay haldoorka afraad ee majaajilista abbahaa. laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob idin caddeeyo oo cajiiba. intaas aan anigu nabadayn iyo ka shaqaynayay abwaanna habka gobol la aadahayay, inta aan howlo wadnay, inta aan dadaalaynay, inta aan iska wax u qabsan ku shaqaynaynay, weligay isma dhihin abbahaa hawshaan ka shaqeeya bala arko iska dhaafay. taas waxay ku tusaysaa hawshiisu inay ikhlaas ahayd iyo istustus iyo aysan ahayn wax kale.
waxaa ii labaysaa dayax iyo shiiqaanaba wada socdaa ii imaadeen waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa abbahaa ninka teleefonkiisa ma hayo laakiin waa inaa idin helaahayo abbunaan in la yidhaahda wacay waxaa abbunaa muxuu ahaa ku xeg iima aysan sheegin haddana inay hawshan u wadaan ee lugtaydan ku raadin lahaa abwaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay doorka qoraadayax ay bulshada kaga jirto waxaan rabaa inaan haldoor kaliya aan idhaahdo maxaan idinku sheegaa gabadha maxaan ku abaalmarinaa ma olaynaa ulma ka badinaa maxaan sameeyaa yacni maba cabiri karaba hal abuurka intaa la eg iyo dadaalka intaa la eg la sameeyey wallahi wuxuu looga abaalgudo inaan muxuu ahaa garan karin iyo sida muxuu ahaaye qarsoodiga iyo siyaasadda iyo nidaamka ah ee lagu wado dayax axmed aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa xildhibaan zakariya maxamuud xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga garsoor oo ka mid ah mas-uuliyiintii la martiqaaday ayaa isaguna goobta ka hadlay wuxuu sheegay in ay arrintani dhiirigelinayso soo bandhigista haldoorada bulshada ka daahsoon ummad kasta hadday rabto inay horumarto dadka wax u tara ama khayrka ha fidiyeen sida abahaar oo kale ama diin ha fidiyeen ama macallimiin ha ahaadeen ama shacbiga wax ku soo kordhiyeen ama dhibaato dadka haystay ha ka fakiyeen waxaa loo baahan yahay in la xuso abbahaa ayaa isaguna ka warramay dareenkiisii haldoor ee habeenkani nasiib u saaciday haldoor khayr allah siiyo qofkii oo abaal ka saay qofku markuu abaal ka saay maaragta oo asaga dadka abaal u galo wax yar oo farxintaas la eg abaal markii loo sameeyo wax weyn ay la tahay aniga cawada dadka ani wax siinay waxaan siinay in awaal weyn u galay ma u maleeyay laakiin cawada waxaan dareemay dadkaas gurigooda markay ku noqdaan ayagoo $500 haysto ama $1,000 oo basiidna ku helay si sahal farxadda ani cawada aan dareemay ay iyagana dareemi jireen marka haldoor aad u mahadcelina walaalihii sharafta leh haddaa i fahanteen oo i aragteen oo i xasuusateen waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsanteen ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka xildhibaan foosiye yuusuf xaaji aadan iyadoo majaajilista abbahaa ugu hambaliyeysay guusha abaalmarintan haldoor dayax sharaf weyn baad leedahay aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay oo kugu faanaynaa inaad u samayso barnaamijkan oo kale dadkii maaragtay loo abaalgudi lahaa waxaanse la yaabanahay sida abbahaa ku ogaateen oo ku hesheen aad isweydiinayay mar haddii uu si isaga qarsoodi ah sidaad ku soo hesheen idinka laftiina la yaable hambalyaa mar kale idin leeyahay haddaba haddii muwaadin kastoo soomaaliyeed sida dayax isku xilqaantay in dalkan iyo dadkiisu aan cid u maqneen horumar intee in la eg ayay soomaaliya gaari lahayd